shirkani jiraayay magaalada Hargeysa ku qabteen gudida dan iyo duco ee horumarinta gobolka Saaxil ayaa waxay kaga hadleen waxqabadkii ururka horumarinta dan iyo duco u qabsamay sidoo kale waxay halkaas uga warbaahinta uga tababixiyeen qorshayaasha horumarineed ee gudida horumarinta gobolka Saaxil ay ka fulin doonaan ugu horeen waxa shirkani jiraayay ka hadlay xogayaha guud ee gudida horumarinta gobolka Saaxil Aadan Cali Yunis waxaanu ku dheeraaday waxqabadkii gudidooda warbixintii xaaladda dugsiyada halkii marayaan waxay kharash baxay waxaa la dhisay waxa qalab la diyaar gareeyay ardayda la qaadanayo qaabkooda macalimiinta dugsiyada u baahnaa inay halka xaaladdu marayso shaqaalihii kale ee iskuulka u baahnaa haddii iskuulada la furo wixii lagu socodsiin lahaa axwaasha noocaas loo uga warramay si loo qiimeeyo balina dugsiyaasi furmi karayaan iyo in kale ay nala eegaan oo reer wasaaradda waa la soo qaadanay بسم الله الرحمن الرحيم لحية تبان كان فصل بيزو اللي بلوحكو كوبي اللي بقى تندي فكان هو أفر تندي لحية تبان كان فصل يلا بقى أفر تنكا هردو هول إيه هردو دقاء وحا كوب حي استوقين هان لبدا اسكول صدح بقول يلا بيه سقاشا بركدها بيه قيبين ايه لبدا اسكول لحية وده بيزو اللي بقى صدح يكون يشن بقول بقى كل سنة تطلقوا بقى كوب حي iskuul khashashe riig baa loo taagay riiggii baa ceelkii qoday riiggaa ceelkii qoday kharashkiisii oo biyihii soo saaray laba qol oo midna mashiinka loo dhigo layka midna weesh laaku seexdo mashiinkii layk oo 60 KV ah ilaas way furmayaan ardaydiina way u diyaar garoobaysaa maxay idhaahdaan macalimiintii hawshaydii baa lagu dhex jiraa shaqaalihii xulkeedii baa lagu jiraa maxay idhaahdaan waqtigeedii waxa weeyaan laba toddobaad bay naga xigeen maalinta waanu cayimi doonaa maanta maan heblo odhan doonno lakiinse waqtiga ay furmayaan iskuulladu kale laba toddobaad bay naga xigeen intaan iskuulladaasi furmin horteedbaan xaflada qabanay sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida horumarinta dan iyo duco ganacsada muuse xirsi abokor muuse dalab waxaanu guddoomiyuhu yidhi hara dadku uma ogeyn oo muddu bay kaga jirtado waxba umaanaa sheegsheeg waxaasaanu dhisnay mooyaane adduunku meeshu ku baxay sababtoo ah waxaan istahay horta waxay ka dhamaadaan anbahayda ka dhadhowaadaa marstaa marka inaga dhadhowaadee ayay nala noqotay inaanu dan iyo ducaana u sheegno wixii wax bixiyeen u sheegno horadii aanu sheegno waa ka mafsuutay waanay haddee bixunkadeen iskuulladiina la furana way asxiyeen waxaana ay ahaayeen raggaa maanta meesha isugu jiray 15 si fiican baa ilaahay noogu guuleeyey oo u dhammaadeen inta yaraa hadhayna sidii xogay yidhi waxaa raharayna lama faramarna iyadana waa loo hayaa oo la dhammaystiray yaa kale mid tahay station bliskii ayaa meesha laga sameynayay ka baxay buugna waan soo saaray buug shaksi ah wixii la bixiyey oo dhan gudayo dibad hay-ad iyo dowlad baanu soo saaray oo qoraala waxay ku baxeenna waa nagaa ina taabanay inta kalena waa caddaynayna